تقالك فلسطين ما أنت مالتي مصاد بوكالي مقع وزيرك وزارة وحبرشادة هي ساينس كسومال لان أوسطح نبي الله موسى عليه السلام مركيو تقي مقالة مدين هل كاو حكولوك الميباحي نبي الله شعيب مركا قبر بوكا قرشدي شروطه وكحرين نبي شعيب نبي الله موسى وقبرده وقوريناي أيات شيخ سامحي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عنا ونكسن إذا لهنتي بطا وضيال في السود وهذا مركلة هي برنامج كنيس ولا حرف ذاتا أو أي نمان ثنا مركلة كوسو بندي كتورنا إن جو سو بندي كتورنا قيبة كل دوين بشدة كنا المجال ده فورما يجو ويدين تورنا سؤال الله حريدا أقوم قرار سدين أكو هيا دتك دلك دين تا يولي بين الدنيا أوردن وحين هالك كوا دين تورنا سؤال يسقو شرا كوا دينية كوا مادية هي كوا مدنية وقارين وحمات برنامج كأن سورة قليه أو سجارة أو مال قليسي حرم تقوى عن بحذي مرايضها هو أسي أو عدد كوا ذيك سدان إن الحدان هديه ويلك هديه دليرتا هي هديه بكوي عرورتا وحرم تطيع مال بسن سنتا أو كطالب برتمه مجال البورما كرهانة كسور شيد كشامعة إيلو حرونت الطيام مال وحكلوت كهلسا لما أنا ذي جيد الله حريدا دين على إلكترونيكس كا عطيت هاي تليفون هذا هي أجب ككله جوري قال لجوا ذيك تو وحنا سدوا كله كمغنين بورسوين كوا وين اللو أذيك سدوا إن لجوا قاطع أجل أجب كإلكترونيكس كا هي كوا كله لجوا ترى قليبا إن لو استعمال دركا وحنا جوردو كوسا وضاف فاهم كله الله حريدا طيام مال أو يدو ما أنت إنه فضي نسي إنه نهير قلب برنامج كري حسا هاته انت هينا نو كده قلين سؤاله هنا ما أنت وحنو كجواب إن سؤاشي برنامج كي هراء يدو ما أنت هراء سؤاشا إذي كو مغنى دا يحاي واحد شاك تا نبي عليه الصلاة والسلام وصمد وقص الرئيسة كلا كل مي نبي الله محمد مركي و مركي للدلمي نبي قاسي واحد كسو جواب سؤاشا سي نين لغو مقعابا عبد الرحمن عبد الله وكم إذا أصحاب تبيج كأود الهيستري وحانو الشيقي إنو يهي نبي الله إبراهيم عليه السلام وها خليل الله وانا جواب توقو سحسن سيدو كتالا حديث كسحيحا وحي كرايتا ديرا ذا تحراعنا وحي نقفلان علم مضا إيا براها يوتيوب كا وعدقو كتشرو إمي كان وحي نقودقلنا قيب تكو حكتا قيب توقو الرسي ما تبرامج كينا سوالها waxa jecelahay inaan yeero ka qayb qaataha ugu horeeya marka ugu horeysa soo dhawow bismillaahir rahmaan rahiim magaca waan dhawahay magacaygu waa abdulqaadir umar boqore abdulqaadir barnaamijkan hore ma uga qayb gashay wallahi may wali hore marna uga qayb galay laakiin badana waxaan ka arkay oo warbaahinta sax barnaamijka laakiin sida kale wallahi socota wallahi si fiican ha si fiican maan ula socdaa si fiican maan ula haysta hore ma uga maqashay abdulqaadir su'aalahaadii si gaar ah ku xiisa gelisay intaad la socotay barnaamijka wallahi de su'aalaha diiniga horta ku fiican laakiin kuwa maadiga waxoogaha weeye marka waxa ku haya 1-6 waxay isugu jiraan su'aalo fudud su'aalo iskana dhexdhexaada kuwa diiniya kuwa maadiya waa xabadii nasiibkaaga aad doorato 1-6 baa mid dooran ay waxaan dooran lahaa bismi illahi raxmaan raxiim su'aasha waxaan dooran lahaa su'aasha saddexaad lambar saddex baa dooratay su'aasha saddex ee kuu soo baxday waa su'aal diiniya waa su'aal aad iyo aadna u fudud waa su'aal aan isleeyahay cabdiqaadir ma garan waayi karo cid kale mooyaane su'aashaas sidaa kuugu sheegay maxaa ka rajaynaysaa inay tahay kulidi su'aal diini hadday tahay waxaan isleeyahay insha allah boqolkiiba weli 99 inaan gartay u dhowda insha allah su'aashu waxay ku leedahay nabiyullaahi muusa calayhi salaam markii uu tagay magaalada madyan halkaa wuxuu kula kulmay bay ahayd nabiyullaahi shucayb markaa gabadh buu ka guursaday shuruudihii uu ku xidhay nabi shucayb nabiyullaahi muusa uu gabadha ugu guurinayay ayaad sheegaysaa maxay ahay بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا هو شيغي سؤاش اسي ما دام الدين تاي اديات بانو غرنيا شروطو كخيره waxay hayd inu mataqaana oo ariga u jiro oo arigana uu eego 8 sano haduu doonana uu 2 sano marka ku daro oo 10 sano marka ay noqoto sida marka 10 sano ku dhameysto oo gabadhana marka ugu guuriyo labada shuruudaas ku xiray
labada gabdhood markaa de laba waxay nabi u dhalay way xishoonayeen markaa dadka ma dhex gali jirin markaa nabi muusa arkoo kuuli maxaa dadka u dhex gali waydeen markaas ay kuuli anagu aabahayna waa qof weyn markaa anagu dadka ma dhex gali kana markay dadku dhaansadaan ayaan dabadeed baan galnaa intuu labadii u waraabiyay ayuu markaa geedkii iska fadhiistay nabi muusana calayhi salaam markuu ducaystay amay u ducaystay markuu ducaystay hablihii aabood bay u tageen waqtigii ay u tegi jireen waqti ka duwan aabood baa yaabo ku yidhi maanta waqtigaa socotiin waqtigiini maa maxaa dhacay adu qisadii bay u sheegeen markaa gabadh ka midu markaa u diray gabadhii baa nabi muuse calayhi salaam u timiday waxay ku tiri aabbahay baa kuu yeedhaya ayna mari nabi muuse calayhi salaam marxab buu yidhi markaasi xataa cawradeed iyo waxa uu arag wuxuu ku yidhi ihorkac markaan haddii anaa ka horkac buu yidhi adnayga dambe haddii aan markaa guriga ka baydho dhagax qaad jihada gurigu ka xigo iigu tilmaam sidaa markaa ayuu ku yimiday markii layskula yimiday nabi shucaybna kambeynka gabadhu iyadoo bilowday markaa waxay ku tiri aabo markuu nabi shucayb calayhi salaam u waraystay uu warkii u sheegay nabi muuse anigu waxaan ka yimiday halkaasan kuinta qoomkaasa ka soo baxsaday markaa intaa uu ku joojiyey gabadhii baa ku tiri aabo ninkani wuuna xoog wan yahay waana nin amiina ee noo shaqaale magacaa maxamed cabdullaahi cumar maxamed oo number kow ilaa number lix waxaad ka dhex boodaa number saddex number kow number kow laftarkeedaad dooratay su-aasha kuu soo baxday waa isla su-aal kaloo diiniya su-aashani waa su-aal laakiin aad iyo aad u fudud su-aashani sidaan isleeyahay adigu ma garan waayi kartid maanta imise jir baa tahay soddon iyo sideed haddaad soddon iyo sideed tahay de sideed iyo soddonkaa sanaba waa su-aalaad garanaysayarakaadyaraamusa-aashani marka waxay la mid tahay anigoo ku weydiiyey magacaaga oo kale marka su-aasha sidaa u dhibta yar leh su-aasha waxay ku leedahay adoo codkaaga dallacaya waxaad akrinaysaa attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aطayibaatu lilaahi asalaamu calayka ayuha اnabiyu وraxmat اllahi wbarakaatuhu asalaamu calayna وcalى cibaadi اllahi الsaalixiin ashhadu an laa ilaha ila اllah waashhadu ana muxamedan cabdu rasuuluh allahuma salli calىa muxamedin وcalى aali muxamedin kama salayta calىa ibrahim وcalى aali ibrahim inaka xamiidu majiid allahuma baarik calىa muxamedin وcalى aali muxamedin kama baarakta calىa ibrahim وcalى aali ibrahim inaka xamiidu majiid aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha iyadaa jawaabteeda waad ku guulaysatay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isidhaahdaan su-aasha noocana maxaa meesha loogu soo daray laakiin problem jira awgeed baa loogu soo daray oo haddii aad u xafisan tahay waxaa jiro dad fara badan oo meelaha dhexda khaldaaya waana asbaabaha koowaad ee dee camalkuba ku saxmaayo oo salaadaaduba dee aad saxmaadaad khaldayso marka gaar ahaan salliga ibraahiimiyada ma dad badan oo khaldayaa jira marka in laga faa'iidaysta darteed ayaan ugu tala galnay laakiin ma aha fudeydka abaalmarintaa maanta waxaa ku siisay tayamaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin markan maanta bal xagga dhallinyaradaan ku xijisiiyo halka soo joogso marka hore magacaaga bismillah magacaygu waa fuaad fuaadow barnaamijka hore ma uga qayb gasha may barnaamijshadu ma ka arka meelahaa hawadu baad ka aragtaa markaad hawada ka daawanayso maxaa ku soo jiitay xagga barnaamijka su-aalahan aad u fudud baa soo jiitay su-aalaha aad u fudud oo markaa isku hadlayn tahay minkaa isku soo siidaysayba waa fudaydka weeyahay markan waxaan ku siinayaa fursad
ونمبر كوي لا نمبر لح لما نمبر ما تكلح بودة ساعة وعفر سواش أفراد هي سواش كوبات لما دام بدك بودة ساعة صح أي نمبر تري وين دورنا واحد دورتي سواش الصدحات سواش الصدحات وسؤال تاريخي أري ما تاريخ نسيس كتير هذا سكوت في عينك ما سكوت ضيع أنت كلامك وياي سواش الصدحات حق كل هذا markii boqortooyadii Portugiisku ay duulaanka ku soo qaatay boqortooyadii Adalimbaaya ayadoo soo raacaysa Abasiiniya ninkii hoggaaminayay boqorka uu ahaa boqortooyada Portugiiska ee halkan lagu dilay dagaalkii u dhixiyay Adalimbaaya iyo Abasiiniya oo waliba Axmed Guri baa ninkaana dilay magaciisa laga rabaa ninkii magaciisa taas ku dayo barulento malati sa haqii ciyaaraha ma waa taariikh waa kushan boqol wax ka sheekeyna la ronaldo soo ka 2004 aad ma satay waa caadi fiid waa caadi aad iyo aad ma satay kulli ka faa'iideysiga laba iyo la mari doona markana soo dhawow iikad soo dhawow markii hore magaca Cabdiraxmaan barnaamijka waad ku soo dhexdhacdaytay aad baad xiiseynaysaa haa haa weeyahay marka waxaan ku weydiinayaa su'aalaha la yiraahdo number 2 gowdhe number 5 iyo 6 intaa mid dooro 5 taa iyo 2 5 5 baad dooratay okay su'aasha shalaad waa su'aal aad iyo aad u fudud wararka caalamka ma la socota horta waan dhageystaa waad dhageysataa idaacadaha waaweyn ee dhageysata ayaa kamid ah BBC-da iyo kuwa sa dhageysata haddii kuwa dhageysata su'aashan wax isleeyahay ma garan waayi kartaa hadaa bad caalamka imka internet kana ma la socotaa Facebook iyo waxa jira ya taa kama aqaan waa sax waa isla halkii uu weeyay su'aashu waxay ku leedahay weerar baa ku socda qasa dagaal baa ka socda ee Falastiin maanta dagaalkaas maalintii uu ku bilaabmay marka laga soo bilaabo maanta waa maalintii imsaad ee dagaalkaasi socdo waa boqol iyo konton iyo saddex ma leeyo boqol iyo konton saddex may ma haysid bal ku noqo waa ku siinaynaa fursada waad haysanaysaa fursada ka fiirso horta maalintu soo bilaabmay soo ma haysid October 7 October waad haysaa si fiican maanta waa maalintii imsaad uu galay dagaalkaasi boqol iyo lix ilaa hadda imisa ku dhintay dagaalka macluumaad kale maxaad ka haysaa 400,000 ikaadi marka qasa ka hadlaysa qasa qiyaasaan hal milyan qof ku dhintay hal milyan ma laha ma gaadhini afarta shacabka falastiin wey hay ween maqlay hay ayna gudun hada tiro mare ah sax marka ta ilaahay ma ka waran karaan ma jubi bash war weeyahay su'aashaasi waxa ku rajaynaya inaad insha Allah maalinta ba ku guuleysan doonto waa sax ah diil hayna markana waxa ku xijisiinaynaa bal yaryarkana bal haye kaalay soo dhawow aga waxaan rajaynayaa inaan ma taqaanaa isku dul qaadano inteenii fursad way ka gaadhow waa siinaynaa diil haydhaado magaca Yaxye Axmed yaxyo halkan dagaal baad u soo gashay inaad su'aashaan yacni lagu weydiiyo dagaal intee le'eg baad soo gashay ilaa inta halkaas soo socotay aduu ilaa iyo dee in yar xoogaa haye waa sax weeyahay insha Allah bal sida aad ugu soo niyad samayd ayaan rajaynayaa inaad diilaadaad ugu guuleysan doonto halkan laba su'aalood baa kuu haya labadaan baad mid dooranaysaa waa lambar 2 iyo lambar 6 lambar 2 su'aasha lambar 2 ee ku soo baxday waa su'aashii meeshaba ugu fududayd intaas su'aalo dadka weydiinaynay waa su'aashii meeshaba ugu fududayd su'aasha haddii aad garan weydo ka war
يحيى سؤالين واحد كل هذا واحد شيء صح مجا وزيرك وسارة واحد برشة ضيّ ساينس كسمال لان أصدح بيحني على رأرتا إيه كودي مجا أصدح ما كودي لكن ما حبيت تشتكي معين حبيت شيء قاعد بيحني اوكي وي ان شاء الله مالتها دمبي ان شاء الله يصير كدبي اللي قويتي سفي عن بعض قرن دونتا المركل هي شدو ارتيبا ثان مليني ها وانا مقعا رضوان جامعتا ها كلاسكي اي كلا فرش وانا كلا فرش وانا ها مكا كلية ربتانا قادت عفماتك هدي له هاي راضا way yes wel ba ku soo hadhay way su'aasha ku soo hadhayna waxa la xidhiidh dawl xaga aqoonta way gaar ahaan sayniska way xagii secondaryga sayniska isku fiicnaadeen way ku soo dhacay dadka qaar wax laga yaabaa inay jubur ee fiil xidhiidhaan laakiin su'aashu waa saynis way su'aashu waxa kula waa su'aash kaliya soo hadhay oo deetira aad dooranaysaa adigu mali su'aashu waxa kula daa waa su'aash li xad waxa kula dahay marka la eego masafada ay cadceedu jirto dhulka waa imisa kilometer عبرك كيلومتر لقى قابلها كيلومتر نعم كسر على الساش وكذا ورال يركض يرامش كسر على الساش عد مسافة عد عدو شرطه القاع وامسى كيلومتر لا بقول كوفي كنت كيلومتر بقول كوفي كنت كيلومتر ثم قبلين باب لكن لما تسمرنا وتكون نصيبنا سما لا بقول كوفي كنت كنا صح لك وقت يحصلون هذا سكت يحصلون عادي أتبدى مع سنت إن شاء الله مركب تنبه أيات قرأت وقتها المركب نوح الرشيل يا سؤالها كفايدي سجى سودو سؤالها هل كفايدي سنة يا سودو هل كسر سودو هل كسر سودو تشيكسو ها المركب ويا سودو هل كني كار سودو إنت كلتي بأوي أربحان أفك لو يديني ما هنا المركب عظيم وسؤالي كفايدي سجى waxaa reenayaas weesha ugu horeeyneysa tii koowaad waa la gartay tii labaad waa la gartay tii saddexaad baa la garan waayay waxaad sheegaysaa magacaaga abdullahi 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 su'aashan waa su'aal taariikhi ah taariikhda waxaad ku haysaa in dagaal dhex maray boqortooyadii isbeen boortaqiiska oo soo duushay oo la socota boqortooyadii ka jirtay Itoobiya ayaa waxay soo weerareen boqortooyadii Saylac ka jirtay Aadan taariikhdu waa 1541 marka ninkii hoggaaminayay boqortooyadii Boortaqiiska ayaa macrakadii ugu horeysay oo halka ku galay lagu dilay ninka magaciisa la iska rabaa walaal garan maayo iyo garfiya waliga garan maayo aad iyo aad baad maadsan tahay waxa ku xiga ii kaadi aal marka na su'aasha ka xigta ee ka faa'iideysiga waxa jecelahay su'aasha xigta waa su'aasha shanaad su'aashani waa su'aal aad iyo aad u fudud waxa ku leedahay dagaalka Falastiin maanta maalintii imisaad buu galay maalintii بقول لي حس طرات بقول لي حس لي حس طر وسود دوي سوى عادي عادي يا بدر ما تصنت هاي الواحد شعلة هاي إلا سواشة مي مي والله ويدي لكن وحلا وح وح نجح سوسينا ما دابوا ضد مسلمين عنو لهاي ما شاء مصيبة علش ما كسرتها إني تود عيك تود عيسو أنا هردت بويدي دوري صدق فنبا يد مشدو مريفا waxaan imika waxaan geeriyooday ninkii mujaahidka weynaha imika soo shaacbaxay toddobaad ka dambeeyay ayuu dhintay waxa la yiraahdaa Xamse bin Hashim ninkii baa gantaalkii 105 la dhacayay gantaalada la dhacayay Xamse bin Hashim waa ninkii haystay qoriga la yiraahdo Maxamed Yasiinka ninkii haystay weeyaan wuxuu ku dilay 100 gaari 100 baali ku jamhaan boqol dibaab la ku jeelay
مشو قربنا يشوف والباب لك احنا نمك داونا يا نور داونا يا نور الهي وحن ورجيننا ان شاء الله يكو كان حي الهي كان ونمك مسلم تعاويه الهي نوك امين هادي يا دكتور ابيك لك ما حل يهودي ومريكا بس نوري ما تدي ها ورجوا ورجوا هوكان كو قايا رقيمك حتى ويقا والله الله يا نمك وحل اسك بح يا حبيبي حلي حلي وين الله كبح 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 هلا قولوا بضمنا هم كمريكا كده ناي هوب كودا يكون تير صناعي المرة تودي سكتشوجي سكتشوجي وكتشوجي حلو نتيجة وسلاط خلاص نكاسة وورد ما تي تدخل على المبادرة الجرعية ورنتي إيه وواحد ورياه ورياه وتر يا كسر الشعب كي كبر الشعب ها وصح هذا الرجال واحد شعلة هاي ويا شاب تدخلون وين واحد شعلة لنا إذا هذا المال تي بقولي اللي بيجي الحدانات أيوة مرة يا تقالكو أنت تدخل على الصعدة أو يعني ما دام الرمضان نكشنو تين لقي بافطر كده اللي كسر قيل لي لك ها أنت هسه بلاد وحبي عنين محد ما لنا صح أنت هسه بلاد أنت تدخل يا ها إتاك بعد واحد كسر قرته جواب تصح ذا سواشن واحد صقر صا لكي وتي إيه هجامين أي عيدا كي كسر دولة برتقيس كا إتوبية صقر بسيء مركي أو دجال كده حمرى هذا الإمباير نكا معركة ذا سلوك دلي أو ولي بن دلي إمام محمد جري وتاريخ ذو كوشم بقول كوبي أفرتكي نكي ألكا وتي عيدا كاسيب كي متي برتقيس كا مجي عيسى الله يسكر ربا عبال مريتا ميلك ستو جوكتو عن نقول هذا هاي سواشا ساسك سو جوابسا كودهانا برنامج كيلا سوالا رباداتا وما تسكارا يوميل قليسي تيامال بسنس سنتر وكوتا الله برتمه مقالة بورما وكسور جيدة جامعات إيلو وكو هايسام نوعية كلدوين مرايضها وكو هايسا قيبا كلدوين بورسوينكا كو اللو أذيك سيدو سعود كيو كو اللو أذيك سيدو لركا دمان قلبك إيه أقبك إلكترونيكيسكا كو موابلة إيه فرسموينكا عسركا نوعية كوسماتيكيسكا إيه ألابيه يوكو بيجي دمان أذيك إيه دولغو سمين إيه قيمة دمسلا حديدة دين عربادان تا واحد كهالي كرتان تيامال بسني سنتر وكو تالا برتبها مقالة بورما كودهان انتا سيين كسوف ميرينا وانيقو إبراهيم سحوفيا وفرصم يقاش وعيب بقيس تانيه تاني دوبو كل مدونة برنامج كان لامدا انتا كوري سيدي لهان تيبو حدكو سيدافينا سيدا سيكولون تدنبه وحي صالح